wariyare waxaan daawaday ayay waa ninkii hadlay ma taqaanaan teetal baa laga sameeyey oo waa ninkii madaxweynaha sadonka ka qaatay oo teetal baa wariyare waxaan daawaday inuu warsingiri oo sheekaysanay dhageystay hadoo codka run yahay wey rag baa sheekaystay rag baa dhageystay sheekaysanayo warsingiriya al warsingiriya daarodiya rag almacdeera ayaan dhegaystay waxay leeyihiin horta shinuculi hadday warkaas codkaas oo runya lacagta ugu yaray inyo 30,000 inaad iga badisa naclaa kugu oluweyso odaga daar calaso 30 qaato xoge waaye inaad in badisa ee lacagta ilaa milyan i gaarsiiso milyan bay lacagta ahayd laakiin qushigeeda CBB hadday xitaa nimanka ayaanka baraha bulshada ay mataqaanaa si kastoo yiraahdaan adhalo nin madaxweyne baaday mana sahlan baa markaa nin madaxweyne yaaba madaxweyne ninki madaxweyne nin madaxweyne baad ka qaatay oo madaxweynaha inta qoorta ku dhageyna stupid marta dhig lacagta daadi ada ninka asaa madaxweynaha moogtiin ka asaaba madaxweynaha marka waa le halkaas waa lay ammaanay halka waa lay ammaanay laakiin waxaan ka baqayaa nimanka CBB iyo farmaajo inuu farmaajo aakirka ku yidhaahdo been iga sheegay ura waagan burjimka tega daar calis waa kufsaday taasaa eebdhici ninka uu fudud yahay iga ilaaliya ninkaa farmaajo ah wuu fudud yahay waalayaal uga ilaaliya horta arrinta codka saasaanka leeyahay marna waxaan leeyahay cidda caga haysatow anuu shiini waxba igu dirinaya hadduu shiiniyo odagiyo dhammaayo baaday way ammaanay horta ninkaasi waxba igama sheegin taasi xagga dhig marka waa kaasi adiga anytime aa jeceshahay ragga anaa ku howlgelaya 10 nin oo ugu culs ni dadka farmaajo iyo khayraya kaga ohysiyaan niyo baadaan adi maxaas aad qudoon muxuu yahay walaa xilkaa laga diiranaya durcade war ninkaas waa warbaa wallahi bilaani wuxuu laga qiray inuu kolba horta ninku waa u qiray horta iman inay yihiin wax weeyaan xiniiraniyo wadan dimuqraadiya joogo afaarada la soo geli karaniyo marka cadiyare iyo baa la socday mudaharaadiya rabeen inay qabtaan oo maaragtay hoteelkii madaxweynuhuna degan yahay ila onlineka laga buukan garaysanaya cid ku diideysa male maogta mudaharaadiya farmaaja wuxuu rabay inuu xaflad dadka kula hadlo marka mudaharaada la rabo in meesha la qabto la rabshadeeyo hoteelka laftigiisa macnaha dad gudaha lasoo geliyo calamo lasoo sameeyey qalbi dhagax iyo waxaas habeen barkii haddaa hir loo tagay waa loo geeyey waxaa la yihi orod hawshaana jooji oran iska socaal bay 30,000 inta la siiyey ilaahi miyaa rabo waa in yaray ilaahow aan diinta ka baxbaan kuri teed inta la siiyey baa la yihi hawshaana jooji macasalaama waa in yaray meel baan ka wada qadaynay waxay waa qaatay waa tegayaa bil macasalaama daaru awal farmaajo waxay waa ka qaadan jiray marka marka aanu day inuu waxaas awalba ka dhammaadaana alaaba sidii baa madaxweynaha xafladdii ugu qabsoon si sharaf leh markaas agee jooganiyo wallahi billahi tullah waxaan ku ninka sidaatu xanuun sheegta wallahi billah eeg waana aniga shalay aan ku sheegay waa aniga kugu yiri solo waa saaxiibkay solo waa naga mid waa dadkaa waxa iskaga shaqaysta anigu waa dareemayaa solo cidna ha u dirin aniga xataa shalay waa aniga kugu lahaa inaan kaala hadlo ma rabo micnaha waxbay kugu sii fogeynaysaa aad muxuu rabaa marka isagu marka muxuu rabaa marka isagu muxuu rabaa marka isagu talabaad waxa weeye ninka warsangeliya aniga wixii aan ku wada hadalnay isaga dadkiin oo duwo yaqaana mogta anna waa duwowa hayaa codkii baan hayaa maalinta codka soo dhigo dhigaha fardigashanaysiin waa ooyaysiin waana soo dhigayaa codka waa idinka ballan qaada codkaan soo dhigayaa dhegaysta ilaahay yaa buu idiin keenayaa ninkaa waxaa ku wada hadalnay waxaan ku wada hadalnay waxaa ka mid a wuxuu yirniyow lacag yaroo 5,000 ahaan kuu soo diraya
waxaan doonayaa inaan dhaqdo war waxaan ku yidhi ma adoo dadkii soo dhacay yad aniga 5 kun isiinay oo laaluusha ma 20 mili intaad jaalla hooyo ka soo dhacda nin wax kale ma ka sheegata karaa maya shiina idi soo hadlay ninka horta waxa gubaya in sheegaya marka hadal waa la yidhi wax tiri maya horta codkaas waa dhegaysanaysiin idinkaa rabaa inaan dhegiina ku maqashiin oo dhegaysatiin kadib go'aanka anumaba rinbe hadda inaan meel geliye laakiin hadda dad badan ceesaari waxa la soo daa codka daayr marka codka waa soo daynaya ha horta baasha si guuxdo tan kale waxa weye adeer nin warsan geliyaho intuu taga cumaraho oo xamar dhacay ee dadkii soo dhacay iyo nin kale warsan geliyaho rabaa inuu xoogaa iskasii qaato iyo riwaayad la jirayo adeer annaga maskaxdeena waxa way ka weyn tahay annaga waxaas nin tuuga adiga soo arfasta ku leeyahay muxuu ninkan tuuga ahay cabdinasoolay ula sheekaysanayaa u laaluushka u dirayaa u lacagaha u dirayaa soo qaacin ma ah sheekh hadda maradaada caddahood nadiif tahay qof laaluush asis un baahnid sidaba qof laaluush bixina waa tuug sidaba qof laaluush bixina waa qaa'im sidaba qof laaluush bixina waa qof dembi gale ama qalad ku jira qofay maradiisa caddahay adeer bal waa kaasi maanta daar cayso waxaad doontaa idhaha wax kurayla iyo wax qabooba iyo wax igu haysa male laakiin daa tuugta saaxa waa gubani ninkan wuu soo dhacay xamar waa lagu xiray waa la soo damintay war ninka indha adeegiis fiirsha wuxuu wacayaa bankigii premier banki un tawaco dhegeysta premier banki un tawaco ayuu u hanjabayaa uu leeyahay oo codka duubaya lacagtaadi waa la xayiraa leh dowladda hayata wuu si dagaalamaya cod uu duubaya muxuu ku gaarayaa waa nin midi isaga isu wato caloosha gelinayo fiiri wuxuu leeyahay oo caddaynayaa looge yuusuf cale ma dhaho in maxamed cawaalaan ah in maxamed cawaal wey magaciiga laakiin magaca bugtahan wato magaca looge waa tuug waa qof wax looga wax baylahiya oo xaggee lay wata akhir sabanka waxaa arkay nin tuugannimo qiranayo oo social media soo fadhiya ninkaa ka hor lama arag indha adka wuxu waa camaqa jeenda adag arooskeedii ka buuda ninkan waa tuug tuugna haddii ay wax ka qaadan karaan boosa ka qaato oo daar aso ka gacmeysto oo shiino culiha ka maroogsado qofkii wax ka qaadan kartaa ka qaadato waa tuuga xoola mahooyadiisa askar mise aabihiis dadku ka dhacay laakiin hal xabbaana shaqeyhin anu hadduu farmaajo maanta 5 milyan isiiyo 5 milyan haddaan kahelayo intaa ka cabtoobsado yaan rasaasta ku diri lahay ku gadanaya bartiidan kaga miisaya waa tuug dadkayga u dhameeyey waa qaayin alle 5 milyan hooyadiisa uga dhimata farmaajo 5 milyan hooyadii miyaa farmaajo uga dhimata malinka mahooyada uga dhimata 100 kun mahooyadiisa uga dhimata 30 kun mahooyadiisa uga dhimata farmaajo ma dhexal aabihiiba may waa xoolahaygi adeer hadda koo salaa ajal wuxuu sameeyey sheeka leedo lacag waa qaasho ha intaa ka qaadataa rasaastaad ku dir lahayd ku gadanaysaad wujiga ka saaraysa daar aso hal maalin u neefiyey farmaajo daar aso hal maalin farmaajo ma soo ammaane haddaba hadda maqashaa hebel laaluush uu qaatay waxa weeye in lagaa dhex hadlo inta lacag lagu siiyo sidaa oga aad tiraahdo fiican yahayo saawaayo nabad iyo nalal waxaas wey laakiin haddaa intaa sa ugu farmaruuqsato waxaaga aad habeennimana rasaasta la dhacdo laba xaniyoodnimo wey ragnimo ha sababtoo ah wuxuu isugu ma leh aabihii dhexal aabihii ma aha waa xoolihii qaranka lagaama xigo xaq baa u leedahay nin kasto waxaa ka cantoobsa karta ka cantooso bartaana ka shaabaday ha taasoo taasan leh haddaba ani riwaayadaani waxaan u fahmay marka sheeg kala meeshii ka soo baxday anigu maskaxdayda waxa weye ninkan waa nin corneila oo muqabaraad corneila oo investigative ah wey ninkan idala hadlaya in ilmo yar ay ka tuuri karaan tog ma aha ha waana ogaan doontaan anigu nin la baqaan wuxuu qaba machi warkeygana waa ogaan doontaan ninkan waa nin investigative ah
oo korneyla weeye oo sirdoon korneyl sirdoon ah nin saalka inta lagu soo boodo qoorta la qabanayana ma aha hadda ka hor baa waxay dhacday waagii nimankii maxaa la yidhaahdaa waagii mataqaanaa les hayay soomaaliya etoobiya ayaa nin kasoo baxsadaa maxaarada halkaa kasoo baxsaday kasoo cararay nin wuxuu ahaa wariye ah oo aftahana oo luqadaha caalamka dhan ku hadla oo qatar u ah etoobiyaan xabar buu yimi reer buksu laga shaqaaleysiiyey halkaasoo habeenkii warka amxaari ka akhri jiray oo ka garaaci jiray xukuumaddii kiligtariska ahayd ee etoobiya boqorkii meesha haysta waa kan lasan waay waa ka gami waay wuxuu yidhi ninkaa waa inaan dilaa sardoonku isugu yeeray wuxuu ku yidhi go-aan soo gaara ninkii ha laga dilo sidii loo dili lahaa dhibba looma marine ninkii lacag baa loo soo boosto loo soo dhigay warqadna waa loogu soo qoray waxaa waa mahadsan tahay shaqo wanaagsan baad qabataa loogu soo qoray lacagtana waa loo soo diray boostada kuwa boostada markay arkeen lacagta ninka amxaariga ku socoto soomaaliya sardoonkiyaa furay oo shaqo wanaagsana qabataa seefleboodnimo soomaalida magta waa qiira jabaane laakiin maskaxda muqaabaraadka adduunku saa uma shaqayso libiya waxaa ka dhacday nin yahuudi ah ayaa imaam wuxuu ka ahaa 12 sannadood buu masjaad ku yahay libiya imaamka ahaa diintuu soo bartay dadku salaada ka bixinayay musasaadku ka tirsanaa daajuus buu ahaa sidaasay muqaabaraadka caalamku u shaqeeyaan sida soomaaliya tahay qiira jabaanka uma shaqeeyaan marka waxa weeye ninkii lacagtii markii ay etoobiyaanka usoo direen iyo warqaddii sardoonka soomaaliya hele ninkaana nin nimanka wadnaha ku dhigan wey intay la baxeen sardoonka soomaaliya qabababa ariyaa waa jaajuus ariyaa boosa loo soo diraa helna madaxweyne dhudhudhudhudhu tiirkaa la saasa dhacdhacdhacdhacdhacdhacdhac la toogta cuqubada la gala balka fiiri intay leeda cuqubada la galay fiiri aqoon darada jahligu intay la egtaa fiiri ya waxay la mid tahay hadda nin dhihi jiray macalin saas oo macalinka case oo ay qabanayeen sirdoonka soomaaliya oo barnaamij laga sameynayo gungaar laga sameynayo haddii la yeeshanayo wallahi inaan hal maalin lasoo bandhigay ninkaa ninkaa door muhiim u ahaa ninkaasi shabaab buu muhiim u ahaa ayaa lagu layn karay shaqooyin buu qaban karay way tv soo fariistinaya aan hebelaan diray intaan qarxiyay marki la arkay ninka taatigiisa iyo wixdiisa waa la qaban lahaa operation la somaa jiba la gelin lahaa cid kastoo la kulanto dhaqaaqiisa waxa ka yeerayo yaa dhag la siin lahaa waan lagu shaqayn lahaa saa lagu shaqayn lahaa caalamkayna ka jirtaa dhiilkaas boqolaal alqaa'ida inta la qabto ayaa dib loogu shaqeeyaa jihaadka safka hore la gelin lahaa shaqooyin buu qaban lahaa fiiri dowladaha caalamka oo dhan xitaa soomaaliland oo maamul ah oo weli aqoonsi helin al-shabaab waxay ku dhex leeyihiin sirdoon bay ku dhex leeyihiin dad ay soo diseen oo shabaab ku biiray oo ka dhex dagaalama oo tababarto oo sirdoona ayaa u dhex jooga jabuutiya kule qol walbaa kuleh qolada keliya ee aan shabaab dad ugu dhex jirin waa dowladda farmaajo iyo dowladda kuwa soomaaliya sheegta federaalka sheegta wax sirdoona kuma dhexle bal ka sheekeeya marka waxa weeye ani waan garanayaa marka muqaabaraadka fahad yaasiin iyo farmaajo iyo wax yaray soo sameynayaan daahir se hala yeelo daahir hala magaca dilo hebel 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 hasasa yeelo waxaas farimaha laisu dhiiba waxa aniga oga waxa aniga wax micnaaha igu dhisan tahaa aniga male anigu ka sarreeya laakiin wax waxaa laga yaaba ayay leeyihin daahirha lagu caayo ama beenha looga sheego inay aniga ammaan ii tahay walaani haddaa farmaajo helayaa sheegtee wax allaale waxaan ka duuban karaa waa ka qaadanaa hooyada iskale wax hadday wax intaa si run aula kulmo jaaniskaas midda kale inaan ninki dhan oo madaxweynaha dalka layidhaha daahir saas u cantoobsaday raganimo taasina waa daahir calasoola saddex maanka ku haaya saddexda ayaan la hilmaamin war waa dad yartaa dir loogama tago war way da-weyntaa dumar loogama tago war waa deeq badan tahay adduunya loogama tago daahir calasoon wuxuu leeyahay dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso caawo kale waxaa kusugisa inaa yidhahda ha biqlayso maya ha dhaqlaysooy haatu jekeda waato.